hal qof oo soo baxay yeelimay dhammaan gobollada ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka ee kale. Waxaan u sheegaynaa oo faraynaa in uu yahay mudaharaadkaasi mid sharci darro ah. Raxmaan raxiim, alxamdulillah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Halkan waxaan doonayaa kilibkan ama maanta ama hadalkan waxaan u qabtay inaan sheego gurigaygii oo wax weerar qorshaysan u muuqda uu la kulmay anigoo ka maqan. Lasoo weeraray, gaadhi la geliyey, gaadhi si qorshaysan loo geliyey, maaha markii koowaad. Waxaa ka horreysay habeen, saddex habeen ka horreysay in gurigayga dad lasoo diray ay dab ku qabteen oo taayirinta lasoo qaaday dab ku qabteen. Markay dabka ku qabteen, iyo kan way xidhiidhi bay leeyihiin. Kan waxa u yimi sida imika inamadu u sheegeen, sirdoonka yimi isla dhacdadiiba, gaadhigii lama qaban, lama baadhin. Inamadii masaajka joogay ee gaadhiga la jiiray baa qaarkood la yiri, maxaa u sawirteen? Waxay muuqataa weerar qorshaysan oo ay dowladdu ku talagashay oo ay doonaysay inay ku cabsi geliso. Maaha labadaas oo kaliya, waxa ka horreeyay oo ku saddexa in aniga iyo musharax madaxweynaha iyo musharax madax ku-xigeenka markii ay dhacayeen dhalinyaradii mudaharaadka u soo baxay inay sameeyeen gaari inay damcaan inay najirsiiyaan, waxaasoo dhammi waa cabsigelina doonaya in lagu cabsigeliyo. Waxaan leenahay waxaad doonaysaan dila, waxaad doonaysaan xidha, waxaad doonaysaan qaada, waxaasna cabsigelin maayaan. Intaad doonto soo kaxayso, ilaa hadda nimanka sheeganaya amni baanu ilaalinaynaa ee ku celcelinayay ee lahaa amnigaanu ilaalinaynaa amniga muwaadiniinta aanu ka midka nahay ee intaasoo dhacday ma raba kamay jawaabin gurigayaga la gubay ee dabka la suray, kamay jawaabin gurigayagan iminka waxa weeye dhacdadan ku dhacday ee la dumiyey gaariga dumiyey waa gaari dawladdu leedahay, wasiirka gaashaandhiga iskale. Waxaana ku caddaynaysaa markuu gaariga galay hadday shil tahay wuu joogi lahaa, wuu cararay, waa la qabtay, intuu ku banjaray baa la qabtay. Waxaasoo dhammi waa dhacdooyin qorshaysan oo loogu talagalay in muwaadiniinta wadani mucaaradka lagu cabsigeliyo. Waxaan u sheegaynaa ergadii noo timi ee aanu hore ugu sheegnay nabadda, aanu hore ugu sheegnay inaanu joojino mudaharaadkii, inay dowladdu waddo provocationkii, inay cabsigeli waddo, inay rabshad waddo, inay iyadu rabshadii doonayso oo u yaadanayso. Waxaan u sheegaynaa qolada ammaanka sheeganaysa ammaan baanu ilaalinaa, ammaan ilaaliyaan ma jirto. Waxaad arkaysaa taliyaha booliska iyo wasiirka gaashaandhiga ku celcelinaya, ammaan baanu ilaalinaynaa. Ammaanka waxaanu mas-uul ka nahay oo hoggaaminaa inta badan mujtamaca reer Soomaaliland oo 77% ka badan ayaa labada xisbi mucaaradku hoggaamiyaan. Ammaanka noocaasa ayaa dadka noocaasa baa rasaas lagu riday. Ammaanka uu sheeganaya le waanu ilaalinaynaa, miyaanay muwaadiniintan mucaaradka mas-uul ahayn? Miyaanay ka mid ahayn? Miyaanu ka mas-uul ahayn? Yaa uga mas-uul ah? Ammaankayga dib loo geystay ka mas-uul ah? Waar nagu cabsi gelimaysaan? Runtay tegi, runta ayay tegi, waxa doontaanna sameeya. Gergadana waxaan u sheegaynaa, dunida u sheegaynaa, shacabka Soomaaliland u sheegaynaa inay wadaan provocation oo caasa, cabsigelin wadaan, cagajugleyn wadaan, mana aqbali doono. Waanu ka jawaabi doonaa hadday sii socoto. Waa maatinti mid ma xasuusin lahaa walaalkay maxamed kaahin, mid ma xasuusin lahaa, xasuusin lahaa shalay markan kormiya wada ahayn. Waxaan diidanayn maanta maxamedow madilowday markaynu mucaaradka ahayn shayeeto in mudaharaadka doonayna dahar yaalo aynu ku shidaynay raggii ka wada shaqaynayay ama labadeennuba aanu hayne wixaynu lahayn miyaad illowday? Ma kursigiiba ku illowsiiyey mudaharaadkii iyo qaabkiisii? Ma dowladdiiba qabyaalad samaynayso abuuraysa oo dad doonaysa in digsi gaara u takoorto? Mise xisbiyadiibaa istakoorayo oo reer gaara iska dhigaya? Marka waxaan leeyahay jawaabta ku soo ururinaya, hab u sooca isa saaray ee beelaysan ee intii xukuumadda ka jirtay ah ayaa keenaya ama muujinaya ta noocaas oo kale. Hase yeeshee dowladdu aanay haasi muxuu ahaa aanay raali gelin ama aanay yeelin markii taasi dhacdayna ay noqotay marka mucaaradkuna ay tallaabadoodii ku qaadaan. May ahayn mid ku talagal leh oo mucaaradku marka ay ugu talagaleen maalintaad mudaharaadku dhacay doorhaad ahayd inay mudaharaadkii sameeyaan, laakiin waxa ahayd yacni muxuu ahaa mid ay doonayaan inay ku iclaamiyaan ama ay ku sheegaan ama aad odhan kartaba tijaababa yacni way sii ahayd oo doonta kale loo sheego. Wadarkiisina mucaaradku ama yacni ugu badnaa gaar ahaan xisbiga wadane u badnaa sida ay u yimaadeen iyo sida ay uga soo martay meesha u yimaadeen si nabadgelyo leh waa iska socdaan. Xataa boorar hagaagsan aan muxuu ahaa la sidan ereyo qadafaho muxuu ahaa meel ka dhaca hoomka ay odhanayeen aan jirin, dhagxaan aan la tuurayn, guryaha iyo gawaadhida la agmarayo sidaan ku naqaanay aan ahayn oo la tijabinayn.
سياسة ما كان مشي خيري دي لوسو جاري سه ما حكدا عي وحكدا عي حال هذا أكرم ونبي جدر رأى ورنتي أدي أطفال ما فربضن كنتي سواش وحيست وسواش وحيت هاي يا كده ما هيا هو شامركا يا الله أما كده بيجي كنت أنا وحنا مسير نهاية هاي يعني من أي دول كده بيسي جارهن إدي أمريكا وقابل سريد أي هولها نوع عاسة أي ما هو هي كتلة بصدين وأي فعلا كنوع عاسة فلويين والمغلا يتشنك أو هذلا يا والله إنك حبض توس كأمرك في ديو واللي وجهه بيا حبض توس أما حبض يعني قمن بالو وجهه بيا سو والله هملا مغلا يي سواش سويدي وحياة هاي حبض يا هدي يا بلابي يا فعلا كنوع عاسة وكاي أفرد على سوق هذا نيا وتكوبا دي أرتو بدرك سنجابر مسكينة دا ودوكا قلقلانا يسا و أي أيضا كنتم أنا يان أما أي بيرك الله ذا يان بدرك سين هذا نوع عاسة نكي أقابل سنة حلو نشر الشعب كيو بولسكو وولا علو أما يعني محوها يعني هو صاحب حلو نشري نكي الشعب كأهيدي ونسوي ده كسبه وأنا كمعارض كمان نقول دره وسوينا سنة نام ولما عامله أي أساق النقضي كي كنت مناي وفعلا دا أركي سي واحد كلو أركي سي بوليس تانا قوريكي كو هايستب بدح دا تانا كتوريا دا أي أركي سي أو إدقارة كل فنيي بها كتوريا دا كتوريا مكاس ما شعب بوها مسي بوليس بوها وذا أركي سي جديد لبقاه أو صورنا عنقالي أو ستار قدا أو بيكسنا إنه توس أتشيران دميها ومشرح وشيران أو ست هو يعني محاها وسمينا يعني محاها وير وسوق هذا أو تشيرسينا حتى يكلفتي إن أمريكا بورد جارك قار كمدة لوكا كتوران أما يدافع ذي يعني وصدح دعوة أو أمريكا يعني محاها نحس كرنا بحذرك يسي يعني دمه أو ذات دريس عن حنين أي ربحوين لنا عيان وست شيء ذي يعني أو أي محوها يعني محوها يعني يعني عف عشان إنه أصلا مركز أركيسو أمن الدور هذا ما واحد سمينا يدث كي من دوره كس يعني سلوك جودنا يعني واحد سلوك سيء كموتشيان مسد ولدي أيام سمينا سيء من دوره كي محوها سمينا سيء مع أمن الدور هذه هل كأي هاي يقول السصفة سكت هاجان إن أي واحد نبدي الدور هذا سمينا جان لك عليان إن أي محوها بدي عقلان إن أي هاجان هل كأي يقول أي هاي بيجو في إحنا عاصة أي كنت لابسين أو ضد دون سين دك سجارة أو تكورتو مسه حسب يدي با استكورة يو أو خير جارس كده جايا مكان خلاه يجوا تونك صورنا يا خب صاع إس ساري بلايسن أنت حكومة كتير تاء أيا كي أيا كينا يا أمش موجنا يا تنوع سكلا هذا مثلا سوق طحو منها قار كود مثلا حبل حبل سوقاته مثلا حق رضي الله عن صاحبنا مثلا علم ورع ذاك لو هو شيء إن أي حكومة ضف أمام مدحوين بيه إنه في جوجل سل لو تقل أي هاي ده كي خلا معارض كه لو تقل أي جوش أنا يمحوها أنا يكرم وما يمحوها أنا أقبلين وحس ودينية طالما مخيا وسوكر خيو ضيبة ما واحد يسلوق هنا أنا سوق جرسين أنا جن سوق جرسين بع يعني واس ودينا يا واحد لا يروح على لوح كتيرة ما كتيران على ورا عداء يوم هوها وركا وجدنا يعني وان يعني قد بس كويدي والله يا أبي حنسى كل ورا ما يروح لي يعني ما ترى وما نبرنا وآخرة إنه آخرة دس أطرده أو وحي أن كتيرن أمضى يعني سق الله وش يا جا وقال هذا عليهم كم وان توبان لي هاي نن أضيعه وسيره وسعيد صلب أدبر لي أبي وقرطي حيل جه ريال اللي توجينا إن حبدو دعسي ومعارض كل اللي ترقد جرينا يي وحبد اللي دعي ما ت ما ت مسبح توجينا أثير لما تهاي لبذا بقى وحكاها وسير وحها للتليال بوجود وين ما كان مساعي كل تلينا يي إنه ريالنا حبدنا عسر هيدو موسنا حبضنا عن هيدو مركا ميان أنا كريم والله تليها أقابل سن ذلك إلى اللايو إن إلى اللايو ملا أقابل سن ميان أنا كريم مركا واحد لا يهاي نيكا أضيع أه وسيركه إلا قرم وضيع إن كت تليو ميان هكو شو جوا ونكد لني هكو شو جوا ميان حبض لكد لني هكو ليه حبض كفر مو هذا وقبل ما يعني جا كحجي بي
aan waan waan galo oo aan anaga marka hore isku xisbi ahayn anaga buluxaha isku aynkan ahayn aniga bal aan ka shaqeeyo nabadda ka shaqeeyo miyaan oona kari haku leeyahay warxabadda toogta oo buluxaha ku furu leeyahay waan arkay wasiir kale oo awqaafta ah oo yiri waa kibir waa kibir buu ku sheegay yaan dad kibir haya maxay kibiraan wax cunaanba ma hayaan war ma ninkii wax baan doonayaaba kibraya mise ninka wax diidan ee wixii uu lahaa sharciga u lahaa ka hortaagan ba kibraya waxaan leeyahay isaga wax ka ku fogaan maayay waa yahay wadaad baan ku leeyahay fiican yahay waxaan leeyahay xukuumadda waxaan leeyahay oon aad iyo aad ugu celinayaa oon mar leeyahay war waxa la isweydiinayaa waa arrin sharci arrinka sharcina meel buu yaalla waa su'aali maanta waxaanu joognaa waa sabti barho ah xad iyo isniinyama soo horreeyo un ma xadba soo horreysa mise isniinma soo horreysa hada kale isku haya waa marka midna wuxuu leeyahay wixii isniinta la qaban lahaa aan xadda qabanno midna wuxuu leeyahay isniinta xilligeed aan gaadhnayn hayna gaadhna isniinta xilligeed gaadhnay axadda waxa taagan aynu ka hadalno oonu qabanno marka xisbiyada mucaaradka waxay leeyihiin war axadda jaaniskeedii aynu muxuu ahaa yacni qabanno oo aynu ka shaqayno oo teddy november iyo wixii ay ka horreeyo la qaban lahaa inoo diyaariya arrinka noocaasa waxaa muran badan la geliyaa ama yacan sawir badan la sheegaa xisbiyada mucaaradka inay ka soo horjeedaan ama ay diidan yihiin ururo in la sameeyo xaasha lilah kama soo horjeediyo xisbiyada mucaaradka yani waxay xisbi ku noqdeen marka hore urur bay ahaayeen ururna way ku yimaadeen kama soo horjeednee waxaan ogay salaadba xilligeed baa la tukadaaye maanta haddii duhurka imika duhur baynagu dhow duhurka maanta aan taagannahay aynu joogno anugu isa qaadanno laakiin makhribka soo socda aynu gaadhno ilaahaynin gaari ba ilahay baa ogi daneeyey ama ardayda loo daneeyey ama ergada maanta socota ee muxuu ahaa somaliland ka kooban ee tiri hawsha noocaasa ayaanu anagu ku gutanay noo joogiya la eegay la tixgeliyey walxamdulilah walaxjalo laxjalo ka muuqata xusbiyada mucaaradka gabadh baa laba dumar isku qabsaday in ilma isku qabsaday xaakimkii baa damcay inuu kala saaro maruu kala saari kari waayo buu yidhi iska daaya waan idii qaybanayaa waa bartankan ku dhufanayaa kii tii dhasha ilmaha waxay tidhi u daa iyada u daa marka waxaad moodaa xisbiyada mucaaradkii tanaasulka ay tanaasulayaan ama dib joogsanayaan lixjalaa ay ka qaban dadkooda awgood inay seen u yeelayaan laakiin dowladda iyo qaabkay u socdaan inaanay ka yeelin mid ma xasuusin lahaa walaalkay maxamed kaahin mid ma xasuusin lahaa waxaan xasuusin lahaa shalay markan kormiye a wada ahayn waxaanu diidanayn maanta maxamedow madin lowday markaynu mucaaradka ahayn shayeeto in mudaharaadka doonayna daharyaalo aynu ku shidaynay raggii ka wada shaqaynayaba labadeennuba aanu ahayne wixaynu lahayn miyaad illowday ma kursigiiba ku illowsiiyey mudaharaadkii iyo qaabkiisii goor ma sharci darre noqotay ma markaa ku fadhiisatay ba sharci darre noqday sutashata wada doonayna maaha marka runtii waxaan leeyahay nimanka odayaasha ah ee maanta dowladda ku jira ee gacanta ku haya waar waxaan aynu isweydiinayna waxaan shartaa ka hadlayna weeyaan wax kale lama lehe waa bal garoonka kaalay oo ragga la tartamaysaan ee wax lale waar inoo dhiga waa ragga shata ka badnay aynu ka badinay inagu markaynu kulmiyo wada ahayne dee maanta aan ka badin ee cagta dhulka u dhigo gogasha soo fadhiya oo sidhiga cid u dhiibanna oo markhaati furaan u yeelanna oo yacni qaabka noocaasa laakiinse tallaabooyinkaad lagu dhaqaaqayo la samaynayo runtii waa tallaabooyin aad iyo aad iyo aad foolxun ragga wax la yeelan waad arkaysaa ragga xidhanna waad arkaysaa ragga ilaa shayta la daba secdayna ee la xidhayana waad arkaysaa inkastoo xaayato dee wax isbedeleyn oo la soo daayey ragga barkamida qorshaha ballankuna maanta qudheeda ahayd baaqiga la soo daayo laakiin dee tallaabada noocaasa lagu kacayba waa tallaabo ah carjuuq dheh waa tallaabooyinkii la odhan jiray carjuuq dhe weeye car hadal car ficilla kaalay car samey aanka samey laakiin waxma iyaga may annagana yeeli mayse cidda wax yeelaysa way iskaranayaan cidda ku tamarisa cidda muxuu ahaa ay u tahay yacni muxuu ahaa dhib ku noqonayso waa tallaabo kasta oo cunfiya oo dowladda ku kacdaa waxyeelo iyaga ku tahay annaga wax tabiro tahay maxamed faarax bile telefishinka c b a hargeysa